halkani waa horseed fani media fallandaawada haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato halkan sabskraib inoo saar furo gambareelka si muuqaallo xiiso badan ay kuu soo garaan mahadsanid madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa macsalaameeyey aqalkii caddaa oo uu muddo dhowr sannadood ah uu ku jiray donald trump waxa uu ahaa sida dunida ay ku tilmaamaysay maalmihii ama bilowhii u dambeeyey xukunkiisa nin aad u qallafsan oo aad markaasi isugu dayay in uu aqbali waayo natiijadii doorashada waddanka mareykanka laakiin maanta oo arbaca sidaad muuqaalka ka aragteen waxaa ka kacday aqalka cad diyaaraddii iyada oo loo sii saaray boorsadii iyo maryihii uu markaasi iyo alaabtiisii ka taallay aqalka cad taasoo ka dhigan in dib dambe uusan ugu soo laabanaynin donald trump oo u qaadanla ayaa gacanta u haatiyay aqalka cad oo uu aad u jeclaa in uu sannado kale ku sii raaxaysto ninkan ayaa waxaa lagu xusuustaa arrimo badan oo cajiib ah dunida ayuu aad uga yaabiyey waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid a islaam naceebka in uu sidoo kale sheegay in uu derbi weyn ka dhisayo mexico iyo mareykanka iyada oo ujeeddada ugu weyn ay tahay muhaajiriinta isugu jirta gaalada iyo muslimiinta ay soo gelaya waddanka mareykanka ee iyagu shaqo doonka ah dhinaca kale waxa uu ninka lagu xusuustaa sida uu u galay falastiin marka maslaxa siyaasadeed ee dunida la eego iyadoo yuhuuddu ay ahaan jirtay kuwo markaa gacmaha ka xirxiran balse markii donald trump la doortay ayay gacmaha furteen waxa uu ahaa ninkii isagu aqoonsaday jeruusalem in ay caasimad u tahay israa'iil ama yuhuudda lacnatullaahi caleyga sidoo kalena buuraha hayd golanis oo buuro dhaadheer ah iyaguna uu u sheegay inay deegaan ahaan iyagu ka soo jeedaan walow dunida ay u taqaano in markaasi jordan ama urdun markaasi ay iska leedahay haddaba waa ninka lagu xusuustay in soomaaliya fagaaro badan uu ka dhaleeceeyey isaga oo ku tilmaamay dowladda soomaaliya ama dhulka soomaaliyeed mid markaasi qaswadayaal ay ka taliyaan oo aan natin waxba ahayn isaga oo dhinaca kale lagu xusuusto colaadii baasareed iyo muslimiinta oo waddamo badan oo soomaaliya ku jirto uu ka xukumay in haddii xukunka mar labaad uu ku soo laabto ay waddanka mareykanka ka haajiri doonaan haddaba ninkaasi musiibada ah maanta ayaa u dambeysay in aqalka cad uu macsalaameeyo sideed u aragtaa dulligii trump ee laga buriyay aqalka cad sida sharaf darrada ahna xilka looga xayuubiyey qaybaha hoose oo komatiga ayaa nagula wadaagi karaysaan waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeenna sidoo kale daawaday sabskraib saaro janaalkeenna horseed fani media waxaa ku soo gaari doona mustaqbalka muuqaallo aad aad ugu bogto ood ku mahadsan tahay